halkan waa bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maanta waxaa xiran inta badan suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii. Sababta ay suuqyadani u xiran yihiin waxa ay tahay kadib markii uu hoggaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Odinga uu ku dhawaaqay inuu dhigi doono dibadbaxyo waaweyn maalmaha Isniinta iyo Khamiista, taasi oo uu ku macneeyay inuu ku diidan yahay tallaabooyin kala duwan oo dowladda Kenya ay qaaday sixir bararka iyo sidoo kale doorashadii dhawaan ka dhacday waddanka Kenya. Toddobaadkii hore ayuu dibadbaxyadan bilaabay, laakiin dowladda waddanka Kenya waxa ay sheegtay inaysan marnaba raali ka noqon doonin dibadbaxyo. Maanta inta badan waxaa xiran suuqyada waaweyn ee magaalada Nairobi. Dibadbaxyadaas waxay la mid tahay xaafadda Islii, qaybaha kaleeto oo toonku ka mid yahay oo xiran, laakiin guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa waxa ay sheegeen inay dadaal dheeraada sameeyeen ciidamo kala duwana ay qaybaha kala duwan ee xaafadda laga soo galo ay habeennimadii xalayta ay dhoobeen, sidaas darteedna aysan jirin wax ay dadka shacabka ee xaafadda ku nooli ay u cabsadaan. Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay Cumar Axmed Nuux oo loo yaqaano Cumar Bankoog oo ah madaxa abaabulka ee guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, waxaana hadalladiisi ka mid ah. بسم الله الرحمن الرحيم مقاعد وعمر أحمد اسكدوها قد قد جلاسك حافظ إسلامي أنا هاي ما أنت وأنا سبدر شعب كيني إن ما أنت أي أي حلو هو رحيران أيق ومحبنا جيرين ومدهرات ونا ما قال ما جيرين وحنا قلت لك أنا قد جهان إن الشعب كي شقيستان سوق إسلامي أون لفورن أون لحيرين أمين العسكر iyo waan u diyaarinay security code ku filan oo xaafada afarteeda dhinac baan u xirnay oo askar baan u diyaarinay oo hantida iyo shacabka ilaaliya. Waxaan rabay inay dukaamadu isku furtaan, laakiin cabsi aan jirin unba isku beeran Soomaalida dukaamadiina way iska wada xireen. Ilaa hadda aan waxaan kala anahay kaalay furta saako dhan baan ku wareegayna guddi ahaan anagu askarta wadana war suuqa furta shaqaysta Soomaalida aan kala ahayn, laakiin waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan dhalinyarada shaqaalaha ee meesha ka shaqeynaya inay fasax qaateen baad moodaa. Maxaa yeelay waan u diyaarinay inay furtaan oo askarti baa u joogta oo askar ay garanayaan baa xaafada u dhex wareegaysa oo amnigooda sugaya. Marka waxaa la rabay inay shaqaystaan, laakiin waa nasiib darro inay guryahooda iska aadeen. Laakiin taas waxaan umalaynaynaa, waxaan u qaadanaynaa inayna mudaharaad ka mid ahayn, ay guryahooda iska joogaan, aanu fowdana magaalada ka jirin. Taasaa nasiib wanaag ah. Laakiin dukaamada badanaa qaar badan baa furan, qaar baa xiran. Kuwa furana waxaan u sheegnay inay u joogaan askarti oo la waardiinayo oon xoolahooda la dhacaynin, oo taas waan ka shaqaynay. Xaafadda meel kasta oo laga soo garo waa la xiray, askar baa xirtay oo ugu talagashay inaan fowdo iyo booblo xaafadda lala soo gelin. Waanu ka taxadarnay insha allah, waanu ku mahadsan yahay askartana waardiinaysa ee hadda afarta geesba naga jooga. Amniguna saas buu dowladdu ugu talagashay, oo kolkii horeba waxaa la rabay in ganacsiga la ilaaliyo. Dowladdu go'aan bay ku gaartay, wayna ku guuleysatay, laakiin shacabkii ayaa waxaad moodaa ay arrintan ka hoos baxday. Laakiin waxaan u sheegaynaa wixii ka dambeeya inayna ka qayb gelin mudaharaadyada iyo fowdooyinka aan laga qayb gelin, ay dukaamadooda furtaan, haddayna furanin guryahooda ay joogaan. Labadaas un ay u dhexeeyaan, maahane inaanu fowdada ka mid noqono oonu wax burburs ka noqono dabagal dadkan wax burburinaya hantida dhacaya ee guryaha jajabinaya inaan ka mid noqono anagu diyaar uminihin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu digaya inayna ka qayb gelin ama guryahooda joogaan ama ganacsigooda u furtaan. Ganacsigoodana wuu u furan yahay, askar baa u joogta, wax boobaya ma laha. Diyaar baanu u nahnay inaanu joogno ilaa saako aanu ku wareegayni. Askartuna way joogaan, dhallinyaradii la shaqeysayna way joogaan. Marka xaaladdu way fiican tahay, laakiin Soomaalida unbaa iska yar cabsooday maanta insha allah. Yaa wax buu ku leeyahay, saameyn badan buu ku leeyahay, bikoos saacaddan dad baa adeegan lahaa. Inkasta dukaamada raashinku way furan yihiin, dukaamada raashinku aad way wada furan yihiin, meel la xiray ma laha. Dukaamadan kale unba hadda dharka iyo waxaas unbaa hadda xiran, kuwaasna kulley dee ugu talagal mayna ahayn inay furaanadaan. Bay haddaba qaar baa furan, laakiin saameyn deed shacabkii usoo bixi lahaa banaanka wax iibsan lahaa ayay saameyn ku keenaysaa. Ayaga laftooda ganacsigii baa hoos uga dhacayo. Maanta khasaaray ku tahay inay wax furan waayeen, adeeg wax qabsan waayeen, iyaga xataa waxay ku tahay khasaaro. Laakiin saameyn badan ma noqonaysa insha allah. Haa, magaaladu way xiran tahay, laakiin anagu maanaan ku talagelin inaan magaalada raacno. Mayna ahayn anagu wiiggii hore waan furnayn, magaaladu xiran ayay Islii furnayd. Maantana sidaasaan ugu talagalnay, oon askar badan baan usoo buuxinay si ay u shaqaystaan, oyna u xirin suuqooda waan ugu talagalnay. Laakiin waxaad moodaa inay isqaban weyday, laakiin dhib ma laha. Shacab badan baa dukaamo badan baa furan oo la ilaalinaya oo shaqaysanaya. Kuwii xiran dee iyaga iskood bay u xireen, laakiin wax dhibi ma jiraan. Carqalad wax dhib kama jiro xaafadda Islii.